برنامجك ريادي الرمودي دكيدة قرعاد وحان غيبتون كسو قادان اي ناقاب كاللوري سي دكيدة قرعاد يا وحيا لها اي كغدوان تاي منطقة دها كالأيكويا لدل كينا إنجنير إسماعيل عبد القادر علي وإنجنير كرسمه دقيقة قرعد وحن وحكة ويدين تونا دقيقة قرعد هابك اللوردسي نوعي ذا يمستقبل كدن بسيدة أوي كان دونتو دقيقة قرعد أيا داركي دولان يهيكوريا شنبقلو متر انت اللبوحيي شنبيا ذا مراكيب توكسو حناريان أو اللوردسي هاب عسريع أيا داركو دولان يهيساقال بقلو متر تاسو مولاحان أي بتحيميد آدو دير لوغون وطلقل إن يكسو حنار مراكيب تواوين إيقاري أفرطن كون أوتن دقيقة أيا له لبا قيبوت oo qaybta hore ay tahay qaybta hadda shaqeysa ee maraakiibtu ku soo xidhan halka qaybta kale hadda uu dhismuhu ku socdo dhanka bariga dekedda garacad waxaa kamid ah meelaha diyaaraduhu ku soo deegan ama ay fariistaan meelaha gawaarida la dhigto qaybaha kaydka alaabaha ama containerada dekedda ka soo deega iyo qaybaha xafiisyada gudaha dekedda garacad waxaa ka socda sameynta noocyada kala duwan ee shubka dekedaha lagu dhiso waana qayb kamid ah dhismaha ballaarinta dekedda garacad ee wajiga labaad injineer ismaaciil abdulqaadir cali waa injineer ka dhismaha dekedda garacad waa kan isagoo noo faahfaahinaya dekedda garacad een kulli waa soo boqoteen maalintii hadda markab soo xirineen waa joogteen garacad een dekedda garacad waa dekedda weyn oo aan ee karaad bay markii loo fiiriyo dekedaha ee mandaqadeena ku yaalla ay u weyn tahay een dekedda dhererkeedu waa 1500 mitir inta la buuxiyey noocyaduna waa nooc loo yaqaano breakwater harbor oo ah marka hore badda si la buuxiyo artificial loo buuxiyo duwale dabiici ah oo mayna lahayn marka ilaan wax la yiraahdo reclamation lagu sameeyo oo badda la buuxiyo kadib dugaal artificial marka la sameysto baa dugaalkaas jambeediisa jambiyo maraakiibta ku soo teedsadaan laga dhisaa marka nooca dekedu waa nooca loo yaqaano breakwater harbor jambiyada maraakiibtu ku tiirsanayaan ilaa 900 oo mitir bay gaarayaan dhiseenka guud ee idin dejisan dekeda garacad waqti haadarkan dhismaheeda maxaa ka hirgalay maxaase ka hirgalin wali dekeda saan ku sheegayba waxa ugu muhiimsan shaqooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in horta baddan la buuxiyo oo meeshii loogu talagalay la tago 1500 oo mitir baanu dekeda hadda buuxinay oo gudaha u galnay marka buuxintii oo ahayd wixii koorka ahaa waa ay noo dhammaystirantay jambiyadii labaa noo dhisan labada jambiyo kale hadda shaqadii baa ku socota shubabkii baan u diyaarinaa jambiya hadda shubabkiisi waa gabagabeynay oo hadda waa diyaar insha allahu jambiga kalena shubabkiisi waa ku xigi doonaan marka waa saas weeye guud ahaan marka hadhii kala dekedda boqolkiiba toddobaatameeyo special dhinaca badda way inoo dhammaystiran tahay qaybihi kalena hadda gacantan ku hayna hadda waxaa socda shub la sameynayo iyo dhismo weli sii socda marka shubka la sameynayo iyo dhismaha sii socda waa mid noocee dekedda simaa waa mid aad maxay ku soo kordhinaysaan shubka hadda socda dhowr nooc bay isugu jiraan dekeddu shub badan baa gala materialka ugu badan oo gala dhagaxa marka laga soo tago waa weyn waa shub shubka marka dhowr nooc bay isugu jiraan shurub waa waxa la yiraahdaa antifer blocks waa shubka difaaca loo isticmaalo oo hirarka iyo awoodda badda jabiya oo difaaca ugu koreeya ah shubab waaweyn weeye oo ilaa 12 tan gaaraya waxaa ku xiga shubab kaloo la yiraahdo keyhole blocks shubabkaas oo iyaguna 12 nooc isugu jira waa shubabka markii jambiga markab kusoo tirsado loo isticmaalo weeye dekedda intaan la dhisin waxaa la sameeyaa asaaska badda salkeeda la qodaa asaas baa lasoo sameeyaa dhagaxa dhagaxaas markii lasoo level gareeyo iyadoo wax la yidhaahdo level frame la isticmaalayo baa shubabka lasoo dhigaa shubabkan marka shubab waaweyn oo ilaa 20 tan gaaraya qaarkood oo isgalgalo interlocking isku sameynaya
شبكة مركا مركو كسو بحو بيها بان كوركا لغشو بها دكادة أو حليلة كابين بها لسمية وشبكي هوسي مركا وحاس قبصدة إيو شبكي كوري شبكي لسوريك بلوغدا ها وكان قدن بيا شب رينفوزمنت يبرا له ويهي بها اسقبصدة وكوركا مركا دكادة ساعة لغوضة شبها مركا شبكة بدان وعرقتين qayb waa kuwaas hirjabiyaha qayb waa kuwa marka mesh ku soo tirsan loogu soo talagalay kuwa waxa la yiraahdo top blocks waa shoob yar yar oo mooska hoose loogu talagalay inay moosaan waxa la yiraahdo undermining qoditaanka biyuhu markay wareegaan ama waruxada maraakiibtu markay inta dhulka qasto ay xoogaa inta dhulka walaaqdo ciidda salka dhismaha ay ka qoto kuwa ka difaaca weeye markaas waxa la yiraahdo top protection blocks baa la yiraahdaa marka shoobka aragtay iyo kuwa kale oo badanba shaqooyinka kala duwan baan ugu talagalnay shaqada dhismaha qayb ka yihiin injineerada dekada garac dhisay imisa wadan ayaa laga soo kala xulay ama ay ka kala yimaadeen garacdu waa mashruuc weyn injineero badan baa ka shaqeeyay oo isugu yimid oo dhowr wadan ka kala yimid injineeradaas injineer Soomaaliya kamid ah kuwa ajnabiya oo ila Ingiriiska South Africa Kenya Turkey meelahaas kala yimid baa ku jira marka oo qaybba ay qayb qaabilsan tahay marka qayb shirkadan hadda wadaagsan oo injineerkaada aanahay baa u shaqeeyaan qayb waxay u shaqeysaa shirkadda Turkida oo contractorka ah bay u shaqeysaa marka mashruuc weyn weeye oo aad baaxad weyn injineer raad oo dhan waa wali fiilal kala duwan leh waa loo baahan yahay inay isugu imaanayaan oo shaqooyin badan oo injineerin oo iskala interdisciplinary ah ba dekada ka socda marka waa badan yihiin barnaamijka riyadii remowday ee dekada garacad ayaa gabi ahaanba intaas ku dhan waxa idin soo tabinayay anigoo wariyaha daljir ee dawladda deegaanka Soomaalida Jamarti Yaxye tashigu fi ayre tan ya qarnigi shana